10,000 oo qoysas danyar ah ayaa ka faa'iideystay deeq hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay gaarsiisay qoysas barakacyaal ah oo ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qoysaskan ayaa waxaa saameyn ku yeeshay roobab maalmihii la soo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo ka duuleysa baahida barakacyaasha ayaa gaarsiisay deeqdan qoysaska danyar, iyadoo deeqdan ay ku soo aaday xilli dadkaasi ay baahi weyn u qabeen. Gudoomiye ku xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay hawlaha oo gurmashada dadka tabaaleysan oo ay waddo Hormuud Salaam Foundation. Runtii Hormuud Salaam Bank Foundation maanta waxaa u suurtagashay in 10,000 oo barakacyaal ah oo maaragtay siiyay raashinkaasoo loogu talagalay duruufaha maanta magaalada ka jira, roobabkii, inay dadkii maaragtay ay kaga baxaan. Runtii raashinkanna bishii Abriilna hore ayaan u bixinay, maantana sidoo kale 10,000-kan ayaan 10,000 oo barakacyaal aan u talagalnay inaan raashinkan u qaybino. Ujeedadu waxay tahay mar walba in bulshada wax lagu celiyo, gaar ahaan xaalad maanta lagu jiro oo runtii xaalad aad iyo aad u culus ah, ayaa waxaan go'aansanay in si dhaqso ah dadka barakacyaalka u degan magaalada macalin dusheeda inaan runtii raashinkan u qaybino. Hormuud Salaam Bank Foundation-na runtii hawlaha ay qabtaan waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah in bini'aadamnimada iyo markay baahda jirto ay dadka u soo gurmadaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah arrintan ay sii socoto. Goobta deeqda lagu qaybinayay ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Nuuro Cali Yare Maxamed. Dadkan barakacyaasha oo maanta ay deeqda u keeneen Hormuud Salaam Foundation, yaa inay mataqaanahay dadkan ay usoo maanta ay wax siiyeen ducadooda inuu Ilaahay u aqbalo, waxooda Ilaahay u barakeeyo, maalkoodana Ilaahay u barakeeyo. Maalkan intee ka keenteen iyo intee ku bixiseen xilliga laysdhihi doonana Ilaahay uu ku fakiyo. Dadkii ka faa'iideystay deeqdan ayaa ka mahadceliyay gargaarka ay soo gaarsiisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Alxamdulillaa ilaaha mahad leh, deeqdii Hormuud oo isiisi waan ku mahadihaa, waa ka dhergi alxamdulillaa. Alxamdulillaa ilaaha mahad leh walaxaa ii taraysaa, Hormuud waa ku mahadi, kor Allah ka dhigo. Annagoo ah masaakiinta ku nool ayti u mahadcelinayna Hormuud, maantana deeq fiicanna siisay, Allah kheer Allah siiye, u mahadcelinayna. Waa mahadsantay Hormuud deeq aan noo baxsay oo waana sharaftay, waa ka deeqsanay. Annagoo Hormuud u mahadcelinayna, annagoo baan xilli xun Ilaahay qaar inuu siiyo oo anagana waxaan qaadanay Ilaahay noo barakeeyo. Hormuud waa ku mahadsan tahay, anagoo ku taageersan xilli xoo ina siisay iyo liyaabsi ay keentay, waa ku mahadcelinaynaa. Alxamdulillah, una baahnahay timir na siiyeen oo roob korkaana ka da'ay oo gaajo na hays. Alxamdulillah, Ilaahay ugu mahadaynaa oo ku shukrinaynaa. Waxaan u ducaynaynaa oo meeshaan ugu ducaynaynaa oo Ilaahay ugu tugaynaa xaajiga Hormuud meeshaan oo maarkino maansha Allah maanta meeshaan lagula qaabilay, nagula siiyo maarkino adduunya, nagula siiyo maal, nagula siiyo Ilaahay. Waxaan ugu baryaynaa shari shaitaan Allah inay ku qabto, qaarkana Allah waafajiyo, Ilaahayna maarkino cadowga Allah ka qabto. Maasha Allah, Hormuud waa mahadsan tahay. Waa ugu mahadinaynaa kolley, waana ugu fiican tahay. Sidoo kale dadka ka faa'iideystay gargaarkan ayaa waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah qaxootiga Yemeniyiinta ee ku nool kaamamka ku yaala degmada Kaxda. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ah hay'ad u taagan u gargaarida dadka danta yar ee ku tabaaleysan guud ahaan dalka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.